dagaalada ka socda Itoobiya ayaa si weyn walaac looga qabaa in xilligan sabab u noqdaan in uu kala go' ku yimaado dalkaasi isamarhaantaan ay diriraan qowmiyadaha ku wada nool dalkaasi. 400 oo ku nool qof oo ku nool waqooyiga dalkaasi ayaa xilligan laga dayrinaya xaaladooda, halka tiro ka badan 2 milyan oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan. Itoobiya oo aan lahayn bad ayaa xuduudda leh 6 waddan oo 2 ka mid ah horeba colaado uga jireen koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay leedahay ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika iyo kuwa qaramada midoobay ee dagaalka kula jira xoogaga Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya, waxaana jirta cabsi laga qabo in laga saaro haddii loo baahdo inay dib ugu laabtaan dalkooda. Kadib markii ay dhowr goor ay dagaalamayaasha jabhada xoreynta shacabka Tigreega TPLF ay ku soo siqeen wadooyinka ka yimaada waqooyiga soo gala magaalada caasimada Adis-ababa, ayay xiisadu cirka isku sii shareertay. Jabhada kale oo gacansaar la leh kooxdan TPLF ayaa dhankooda sheegay inay sidoo kale ku sii dhow yihiin magaalada caasimada Adis-ababa, balse ciidamada Tigreega ayaa weli in ka badan 300 oo kiilomitir u jira magaalada caasimada Adis-ababa, taasoo ka dhigan inay joogaan agaarka magaalada Kombolka. Ma ahan sida Taalibaan oo marba magaalo qabsanaysa iyagoo aan xabad ridayn, sidaana waxay yiri Tibroy Nay, kaliyihii hore xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. Meesha ay kooxda TPLF hadda ka howlgasho waxaa ka jira iska caabin weyn, waxayna Adis-ababa u noqon doontaa inay la kulmaan dagaal aad u xun oo dhiig badan ku daato. Waxa uu aaminsan yahay in qabsashada caasimada Adis-ababa ay aad u adag tahay isagoo la barbardhigay khatarta nukliyeerka. Kooxda TPLF ayaa hore u sheegtay in waxa dhabta ay doonayaan ay tahay in mucaawinadu ay gaadho dadka ku tabaalaysan gobolka Tigreega. Waxaanu sii wadi doonaa socdaalkeena ku aadan Adis-ababa, laakiin maaha ujeedkeenu inaan xukuumadda la wareegno ee waxaanu rabnaa in abi meesha ka baxo, afayeenu hadlay TPLF ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Walaaca hadda jira ayaa ay oo in khilaafku wajhi cusub yeesho way sii adkaan doonto labada dhinac ay dib uga laabtaan. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in dagaalka uu ku sii fido dalka oo dhan. Kooxda TPLF ayaa isbaxaysi la samaysay kooxo dhowra, sidoo kale mucaarad ku ah dowladda, kuwaasoo doonaya inuu meesha ka baxo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ergeyga midowga Afrika ee gobolka ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa sheegay inay jirto fursad yar oo lagu wada hadli karo. Waxaan ku baaqayaa in la wada hadlo oo xal siyaasadeed la gaadho. Asal ahaan khilaafka ayaa ah is-afgaran waad ka dhex alowsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo muddo ku dhow 7 sano ka talinaysay dalkan oo dhan. Masar Abiy ayaa xukunka la wareegay sanadkii 2018 kadib mawjado mucaarada oo ay dhigayeen xubno ka tirsan qowmiyadda uu ka soo jeeda asal ahaan ee Oromada. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan ee Itoobiya, waxay muddo dheer dareemayeen in la takooro. Abiy Axmed oo isagu ahaa nin Oromo ah kana mid ah isbahaysiga talada haya ayaa loo arkay inuu yahay ninka xalin kara dhibaatada jirta. Khilaafka soo kala dhexgalay kooxda TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa markaas kadib qarxay, wuxuuna horseeday dagaal 12 bilood in ka badan xilligan ka sii socda dalkaasi, kadib markii ciidamada Tigreega lagu eedeeyey inay weerareen saldhigyada ciidamada si ay hub u dhacaan.